salaamu calaykum. markaynu ka fikirno maxaabiista xabsiyada ku jirta waxaa maskaxdeena ku soo dhacaya dad xoog waaweyn oo u adkeysan kara nolosha xabsiga. haddaba taa cagsigeeda sidee bay noqonayaan haddii caruur yaryari gasho xabsiga hoyna uu noqdo? si aynu taa ogaano maanta waxaynu barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa 5 caruur oo xabsiga ku weynaaday iyo halka ku dambeeyeen. intaynaan bilaabin muuqaalkan haddaad daawada channelka ku cusub tahay haylaw inaad nagu soo biirtid oo subscribe taabatid gambalaalkana furatid si ay muuqaalada dambe soo galina ku soo gaadhaan. Lionel Tate Lionel waa wiilkii abid ugu yaraa lagu xukumay xabsi daa'in. sababta loo xidhayna waxay ahayd markii lagu tuhmay inuu dilay gabadh yar oo 6 sano jirta. waxaanu sheegay Lionel inuu gabadh yar la ciyaaray musaaraco. waxaanu tilmaamay inuu islaha ku sameeyay gabadh yar waxay sameeyaan nimanka musaaracada WWE da ciyaara. halkii dhakhaatiirtu tilmaameen inaanay gabadh yar ciyaar u dhiman iyagoo baaritaano ay sameeyeen kadib sheegay inay u dhimatay 35 nabar oo kaga yaala madaxa, caloosha iyo dhabarka. warbixinta markii dhakhaatiirtu ka soo saartay dhimashada gabarta yar, Lionel waxa uu bedelay hadalkiisii waxaanu sheegay inay gabadh yar ka soo dhacday meel sare. intaa kadibna markuu kala hadlay waxa lagu xukumay xabsi daa'in sanadku markuu ahaa 2004. Lionel Tate waxa laga sii daayay xabsigii kadib markii uu iska difaaci kari waayay eedaymihii loo soo jeediyay maadaama aanay qoyskoodu wax lacag haysan. laakiin markii 2 sano laga joogay dhacdada waxay boolisku qabteen isagoo hubaysan waxaana lagu soo eedeeyay burcadnimo. intaa kadibna waxa lagu xukumay 30 sanadood oo xabsiya. Nate Anderson wiilkan 15 jirka ah waxa lagu soo eedeeyay inuu dilay walaashiis oo ka weyn oo da'deedu tahay 29 sano. waxaanu gabadha madaxa ugu dhuftay xabad. ficilkaas markuu sameeyay waxa waalidkii weydiistay inay cafiyaan oo ay cidna haba yaraatay aanay u sheegin. waalidkii markay ilaawi kari waayeen inantoodii waxay dilkii wiilkooda u geystay inantooda hor dhigeen booliska. booliskii waxa uu soo qabtay Nate Anderson waxaana u gudbiyeen maxkamadda sare ee gobolka Texas ee waddanka Mareykanka. Nate waxa lagu xukumay 20 sano oo xabsiya markay da'diisu ahayd 16 sano. waxaana lagu xidhay xabsi ku yaala waddanka Mareykanka isagoo xabsiga kali ku qaatay dhowrkii sano hore kadibna markuu qaangaadhay lagula xareeyay maxaabiista kale ee waaweyn. Max McDougal cunugan yar ee Max waxa ku barbaaray xabsiga. wiilkan yar hooyadii waxa ahayd gabadh dambiye badan gashay waxaana lagu qabtay dambigii ugu dambeeyay iyadoo muqaadaraad ka shaqeynaysa. nasiib xumo xilligaas wiilkan yar waxa uu ku jiray uurka hooyadii waxaana gabadhani wiilkan yar umushay iyadoo xabsiga ku jirta. waxaana sheegtay inay maciishad ka dhigan jirtay iibinta muqaadaraadka noloshuna ku adkayd. markii gabadhu ilmaha ku dhexdhashay xabsiga meelna looma qaadin ilmihii yaraa waxaana lagu dhaxanaanay gudaha xabsiga. waxaanu ilmaha yar ka baxaya xabsiga marka ay hooyadii ka baxdo. Josh Phillips waxa uu jiray wiilkan Ameerikaanka ah ee Phillips 14 sanadood markii lagu soo eedeeyay inuu dilay gabadh lagu magacaabo Litin Madeleine oo da'deedu tahay 8 sanadood. qadiyada wiilkan Josh ku dilay gabadh yar waxa sheekadeedu qabsatay guud ahaan waddanka Mareykanka. markii dambiga lagu cadeeyay wiilkan waxay maxkamaddu ku xukuntay wiilkan xabsi daa'in aan damaanad iyo cafis dawladeedba lahayn. Josh waxa uu imika ku soo qaatay xabsiga kala badh cimrigiisa waxaanu ahaa markii la xukumay 14 jir. laakiin waxa la oran karaa ninkani uu nasiib wacan yahay isagoo wax ka bartay xabsiga gudihiisa intii uu xidhnaa. waxaanu shahaadada dibloomada ka qaatay qaanuunka waxaanu caawiyay abukaatayaashii u doodayay isaga. sidaa daraadeed waxay maxkamadda sare dib u furtay kiiskiisii. maxkamadduna waxay adkaysay inaanay imika suurtagal ahayn in la sii daayo balse laga khafiifinayo xukunka. waxaanu go'aankii ugu dambeeyay maxkamaddu qaadatay noqday inay sii deynayaan markuu gaadho 55 jir. Joseph Ligon qofna musuuraysteen inuu wiil yar oo maalin xabsiga galay aanu dib u arkin iftiinka cadceedda. Joseph Ligon waa dambiile xabsiga ku jiray 63 sanadood waxaanu galay xabsiga isagoo 15 sano jira isagoo ku jiray kana mid ahaa dilay 2 ruux. inkastoo uu dafiro eedeymahaas haddana markii uu dhankiisa ku cadaaday dambigu waxa lagu xukumay xabsi daa'in aan la damiinin karin dawladuna fasixi karin. laakiin 63 sano kadib kiiskiisii waxa loo wareejiyay maxkamadda sare ee Mareykanka waxaana maxkamaddu markii dib u eegtay kiiskiisii u banaysay dawladda inay fasixi karto. laakiin arrinka qariibka ah waxa uu yahay inuu diiday maxbuuskan Joseph Ligon in la sii daayo ama xorriyadiisa uu dib u helo isagoo sheegay inuu cimrigiisa inta ugu badan ku soo qaatay xabsiga kuna faraxsan yahay noloshiisa meel uu tagana aanu hayn. waxaana xusid mudan in sharciga Mareykanka uu dhigayo in haddii maxbuusku xabsiga ku qaato 50 sano uu xaq u leeyahay in loo soo bandhigo guddida cafiska. laakiin ninkani gabi ahaanba wuu diiday in la cafiyo. daawada haddaad muuqaalkan ka heshay like noo saar subscribe na taabo si ay ku soo gaadhaan muuqaalada dambe soo galina. mahadsanid.